بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركو هره وحن سلامي يا شعبك الصومالية ميل كستو اي جوغان وحن مدحويناها جمهورية فدرال الصومالية مدن محمد عبد الله فرماجو وقمهد علينا يا تنازل كي وينا وسميي سلو قارو شي سيدي اللي حريري اريما هدورو شوينك وقدم بيي هشيسكي كوكدا بيش اكتوبر اللي قد جانقويي عبراعة doorashooyinka 2020ka 2020ka ee dalka. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhammaantood muujiyay mas'uuliyad weyn iyo dabacsanaan si loo gaaro heshiis loo dhan yahay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa gudoonka iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka oo si dhaqsi ah u sharciyeeyay heshiiska doorashooyinka 2020ka 2020ka. Waxaan kaloo mahadnaq mudan beesha caalamka oo markasta taageero iyo dhiirigelin la garab taagan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa shacabka Galmudug iyo gobolka Banaadir oo muujiyay dulqaad iyo soo dhaweyn waqtigii shirarka isdaba joog ahaa ee guusha ku soo dhammaaday. Heshiiska hannaanka doorashooyinka waxaa lagu qeexay jadwalka doorashooyinka, guddiyada doorashooyinka iyo waajibaadkooda, deegaan doorashooyinka, asteynta kuraasta golaha shacabka, doorka odayaasha, iyo bulshada rayidka ee soo xulidda ergooyinka iyo habraaca u gaarka ah doorashada xildhibaanada Somaliland. Guddiyada doorashooyinka waxay ka kooban yihiin saddex guddi oo kala ah guddiga doorashooyinka heer federaal, guddiga maamul doorashooyinka ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Heshiiska hannaanka doorashooyinka ee xilligan ayaa tirada ka qaybgalka ergooyinka iyo deegaan doorashooyinkaba ka horumarsan yihiin markii loo barbardhigo doorashooyinkii 2016-ka, taasoo gogol xaar u ah in 2024-2025 ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay u gudbinaysaa hay-adaha qaranka qoraalka faafinta iyo dhaqangelinta doorashooyinka 2020-2021ka, kaasoo ku salaysan heshiisyada doorashooyinka ee golaha wadatashiga qaranku gaaray. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyadoo eegaysa muhiimadda ay leedahay in doorashooyin xalaal ah oo daahfuran dalka ka dhacaan, waxay ku wargelinaysaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee qaranka ee ku shaqada leh arrimaha doorashooyinka inay waajibaadkooda kaga aadan u gutaan si waafaqsan habraaca doorashooyinka ee lagu heshiiyey. Aniga iyo xukuumaddayda waxaan hoggaamin doonaa geeddi-socodka doorashooyinka xor iyo xalaal ah, daahfuran, kuna dhacda si nabad ah. Halkudhigga xukuumaddayda ee xilligan waa doorasho ayaa loo dhaqaaqayaa. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ku boorinayaa in ay doorkooda ka qaataan habsami u socodka doorashooyinka. Ugu dambeyn, waxaan beesha caalamka ka codsanaynaa inay taageeraan hannaanka doorashooyinka ee 2020-2020ka si ay doorashooyinku ugu qabsoomaan waqtigooda si daahfuran oo nabad ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.